maxamed ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka waxa ay xukun dil ah ku fulisay maxamed haaji ahmed oo aan ku ahay maalaceelka asa iyo laba xubnood oo kale oo ka wada tirsanaa al shabaab fagaaraha iskool buluusida ayaa muddo kadib saaka waxaa lagu toogtay maxamed haaji ahmed maalaceelka asa iyo ahmed maxamed haashim iyo sidoo kale saalim saciid maxamed kuwaas oo lagu wada helay dilal kala duwan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa 19-kii bisha juulaay ee sanadkii 2019-kii waxay xukun dil toogasho ah ku riday maalaceelka asa iyo xubno kale kadib markii racfaan ay ka qaatay xukun dil ah oo hore loogu riday kuwaas oo maxkamaddu sheegtay inay dilal qorsheysan iyo weeraro ka geysteen magaalada muqdisho dowladda soomaaliya ayaa barnaamij gaar ah ka diyaarisay maxamed haaji axmed oo aan ku ahaa maalaceelka kaasoo uu ku qoranayo inuu ahaa sarkaal ka tirsan al-shabaab oo ka qayb qaatay dilal gaara ilaa 180 ruux sidoo kalena uu xilal kala duwan ka soo qabtay al-shabaab cabsigelin ayaa la soo bandhigay in dadka argagax geliyo la soo xasmay marka waxaa jirto cajalad loo macdaro fasharid bihi man qalfahum waa socota ilaa iyo qaybta 8-deed aad mariso ko walba ma helaysan haddaad daraysan ko waa la soo saaray 2-3-4 marka fashal bii maaba kama inuu kaminooyin la soo googooyo gabar shabeelada soo saaray baay ba ko halgan ghazwo ma kamin kamino waa fashar bii man qalfahum aw xaal la marka bal halugu daro al habo ciyaalka dilaagan waxaa ku rognaa fura qaldan oo xitaa daliilka diiniga loogu saaray wax kasta oo fool xun sida macalin dugsi oo lagu dilay xamarweyne kadib markuu isaga haray argagixisada kalna gartay mutafajaradu ah murtadu ah oo soo goostay dawladu wax u shisay walow anaga marka dambe soo gartay inuu san wax bay ahayn beerka ilaa ilaa maslaxda loo dilay wala isku dilay lajnada xogta hadii ani aan diido inaan muqdisho aan ka soo baxo dawladin aan u shaqeynin waa jooga caqla ma aha waxaa lagu dilay markaas laagel maslaxa waxaa la soo qaataa aydi ahayd anigii yaraa suratul kahf faqashina ayuu qadamaan oo kufran intii jaamacadda soo galay 12 ilaa 13 kan dhignay shahaadada BA aan qaatay kadib waxaan galay macad english lagu barto magaalada ku cusba frontier la dhaho mesha waxaan ka qaatay shahaadada diploma english ah assistant ahaan ayaa qaateen markii aan kasoo astaan dhaantay isla ayaa waxaan aan ka noqday macalin hadda macalin english academic english aan dhigay kadib online ka waxaan ka bartay Coursera application la dhaho oo free ah xarilaha guud ee ciidamada qalabka sida general abdullahi buula kamee ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka dilka ah ee lagu fuliyay maxamed haaji axmed oo aan ku ahay maalaceelkaas iyo laba xubnood oo kale taariikhdu markii ahayd 13-kii bisha 2019 waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah kow maxamed haaji axmed ilka case 72 jir ah ina faadumo cumar xasan ku dhashay shabeellada hoose labo saalim saciid maxamed salmaan 72 jir ah ina leylo xasan cumar ku dhashay shabeellada hoose saddex axmed maxamed haashim carab 26 jir ah ina caddey axmed islow ku dhashay shabeellada hoose kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka qaran dumis iyo dilal bareer ah eedahaasi oo kale ah kow taariikhdu markay ahayd 12-kii bisha 8-2016 marxuum cumar maxamed abiikir labo marxuum sareeye guuto bool ismaaciil axmed ismaaciil makayaalow taariikhdu markay 18-kii bisha 10-2016 saddex taariikh 7-kii bisha 4-2017 marxuum eki sareeye guuto maxamuud xaaji cali afar taariikhdu markay ahayd 24-kii bisha 9-2017 marxuum eki sareeye guuto xooga cabdulaahi maxamed sheekh xasan quruurux iyo askari ilaalo u ahaa lagu magacaabayey marxuum ekis dable xooga maxamed bile gacmey oo ka wada tirsanaa ciidanka xooga dalka soomaaliyeed shan taariikhdu markay 16-kii bisha 1-2018 marxuum cabdulqaadir daahir diiriye oo ka tirsanaa ciidanka asluubta soomaaliyeed lix taariikhdu markay 20-kii bisha 2-2019
مرحوم محمد عبد الرحمن محمود او اها كو خيغن خير لاليا غودي قرنكا وحين المحكمه دو كو حكمتي دل توغشاه صدخ دو حكم سنه ايا حكم كي محكمه دا كقاتي رعفان تاريخ دو مركيد 23 بشي 21 2019 محكمه دا سري عيدمده قلب كسيده وحين مركل دل كو حكمتي ايدي سنياشا 19 بشي 7 2020 maanta oo ay taariikh u tahay 29kii bishii 11 2020ka waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa wabillahi tawfiq Muuse Maxamuud Jiiso STV Hafiiska magaalada Muqdisho